ان waxa ay yadoo ay dad fara badan xilligan ay hadal hayaan in heer usub la keenay golaha wakiilada Soomaaliland oo ku aadan la kulanka madaxda dawladda federaalka Soomaaliya ay waxa hadda xafiiskiisa kula soo gaay gudoomiyaha halka baarlamaanka Soomaaliland Baashe Maxamed Faarax si aan arintan wax ugu weydino ee gudoomiye bal heerka usub bal sharaxad naga sii bismillaahir rahmaanir rahiim ee horta heer usub ma jiro waxa jira go'aan golaha baarlamaanka labada aqala ba 12kii bishii 10aad 2003 bay go'aan ka soo saareen cid la kulmaysa in aan la kulmi karin xukuumada shirarka loo qabanayo Soomaaliya in aan laga qayb gelin waxay 2003 go'aan uu ku horreeyay waxa marka wax cusub ma ahay waxa weeye maadaama hadal bilaabmay xilibanaduna xitaa ayan la socon ba kii hore waqti hore uu ahaa waxa ka dambeeyay go'aan kale oo kale oo soo baxay bishii labaad 2012 oo xukuumadu ay codsatay in loo fasaxo inay shirarka ay ka qayb geli karaan markii loo arko inay dan Soomaaliya ugu jirto iyagoo dhowraya dastuurka iyo madaxbannaanida Soomaaliland marka gabigiisu ka dambe labada qodob buu ahaa in la taageero shirkii London iyo in loo fasaxo labadaas go'aanka leh haddana loogu fasaxay laakiin go'aankii hore ee waqtigaas soo baxay ee lagu mamnuucayay sidiisii buu taagan yahay marka maadaama hadal la soo baxeen oo xilibanada laftigoodii waa hore ahaayo ayan la socon waxaan doonaynay iyo shacabka laftigiisu inuu ogaado wixii la bedelay iyo wixii go'aankii hore inuu sidiisii yahay iyo qodobada laga bedelay inaan dadka ka wacyi gelin maadaama hadal la soo baxeen intaasi ujeedadu ahayd mana cusba cidna ulama jeedno laakiin annaga waxaan nahay sharci dejin baanu nahay waxa weeye sidaasaanu xildhibaanada ugu baraarujinaynaa inay la socdaan markii wax laga weydiiyo ayaan odhan kii hore waa la baabiyey mid cusub baa la sameeyey gudoomiyuhu waxa uu markale sharaxaad ka bixiyey xeerka madaxweynuhu soo gudbiyey ku aadan doorashooyinka xeerka doorashooyinka golaha ma aha sabab qaybsi waa xeerkii isku dhab oo diiwaangelintii ku jirto komishinkii ku jiraan dowladii hoose ku jiraan waa xeer guud baa la yiraahdo xeerarkii yiil baa la isku soo ururiyey golahana loo soo gudbiyey goluhuna wuxuu ka qabsanayaa waajibaadkii dastuuriga ahaa ee uu xaqa u lahaa ayuu marayaa marka golaha wuu soo gaaray waana haynaa waxaan inoo gudbinaynaa guddidii arrimaha gudaha ee ku shaqada lahayd marka xeerkaasi wuxuu marayaa xilgudashadii golaha wakiilada ayuu marayaa hagaag ugu dambeyn gudoomiye waa run mudanayaal fara badan oo ayaa ku cusub golihii oon xeerkan la soconin balse marka laga yimaado go'aankaasi maloona kara arrinta waxaa maanta soo dedejisay in warbaahinta usoo bandhigtaan kulankii Faysal Cali Waraabiye sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya maya anagu Faysal ubaana soo dhiginay waxa weeye waad ogtahay oo dee saxaafaddu ayaabahan oo dhan shacabkii wareysanaysay shacabkuna hadalla kala jeeda qaar waxay leeyihiin go'aankii hore waa tii la bedelo bid cusub lagu sameeyey marka si loo wacyigeliyo shacabka anugu wixii jira cidda fasaxa u haysta cidda aan u haysan inaanu dadka ogeysino xildhibaanada la isku xadiday anagu Faysal la umaananaa jeedin Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA TV caalamiga Soomaali Cable Argeysa.